mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku eedeeyay maamulka Koonfur Galbeed inay wadaan cadaalad darro isla markaana aan loo sinayn saami qaybsiga degmada Marko ayagoona sheegay in muddo ay sabrayeen cadaaladna ay sugayeen haatanna ay noqotay lama huraan in ay ka hadlaan cadaalad darradaasi uu sameynayo maamulka Koonfur Galbeed waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii aqoon-yahanadii goobta ka hadlay lagama maarmaan waxaan noqotay inaan shir jaraa'id qabanno muddo waa aamusnayn waxaan u aamusnayn baalkii muxuu ahaa bal waxba isbedeli doona u kaadiya isbedel uma jeedno baalkii dhibaato hor leh iyo shiddo iyo musuqmaasuq baalkii muxuu ahaa ayuu maamulku ku dhisan yahay intaasuu ka bixi laaya intaas markaan aan ka soo tago baalkii muxuu ahaa xaafaduhu waa 4 xaafadood saddex xaafadood laba xaafadood sanad mar laga joogo hadda 2 sano buundooyin ay leedahay dawladdiisii aad bar ay sameyn jirtay biyaha ka soo fatahay xaafad leeyahay Ruusiyo iyo xaafad leeyahay Abroone guriyaha 3 meelood markii loo dhigo 2 meelood waa duubantahay wax qabada ma aysan helin wax baalkii muxuu ah taakulayna ma aysan helin waxa marka shirkadda jaraa'id uu ku saabsan yahay arrinta noocaasa dad odayaal ay iga dambeyn doona waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan cambaaraynayna Koonfur Galbeed nimanka maamulka oo ah madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha wax alla waxa mas'uulaan anagu kala soo cimayno qabiil caayimayno baalkii muxuu ahaa wax qabiil oo aan target ka dhigayna ma jiro targetkeegu waa maamulka Koonfur Galbeed oo ku salaysan cadaalad darro iyo musuqmaasuq waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha fikirka ee maamulkiisa inaysan haysanin wax oo xuquuq ah oo ku saabsan deegaanka ay degan tahay beelaha habiye khaasatan xaafadaha wadaag iyo wadajir waxaan lahayn canshuur bixiyaasha ugu badan ee deegaanka ay ka soo gasha maamulka Koonfur Galbeed ma lahayna wax xuquuq ah oo maanta ku saabsan oo aan sameyn karno waa ogtihiin waxaan lahayn xaafadaha oo soo mar waadiyaasha biyaha mara waadiyaasha biyaha mara macnaha maadaama aan sugeynay inay naga qabato waxyaalihii ay sameyn jireen dadkii hore ee dowladii hore Maxamed Siyaad Bare kuma haysano maamulka Koonfur Galbeed waxaan qaliil iyo cambaarin u soo jeedinayaa madaxweyne lafti gareen hal iyo labo maaha mar walbo iyo madaxweynayaasha ka horeeyay wax oo qabad maaha wax kale oo siyaasad aan ku haysano ma laha annaga haddii yacni mintaqaana aan nahay odayaalka beelaha sidaas hadda lagu hadlay mid sax ah oo been aan ahayn odayaalkaasayto wax alla wax ay ku hadleen waa ma jirto magaaladana odayaal oo kulli yacni mataqaanaa oo ka hadlay wixii jiro ayay ahaayeen annagana mataqaanaa yacni mataqaanaa sidaas oo kaleeta ayaa shaahado ka nahay aan wareersanayn oo lilaahi way jirtaa in ay meeshaan la gaasiray beesha hawiye taasna mid noo cuntunta ma aha mid walaalaheena kaleentana naga qabta ma aha marka waxaa loo baahan yahay in cadaaladda la sugo oo maaragta madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleenta sida wasiirka arrimaha gudaha iyo hadda salleedmay barasaabka gobolka iyo maaragta gudoomiyaha degmada dhammaan in ay ogaadaan beelaha gees ilaa ka gees degmo kasta iyo deegaan kasta qabaa'ilada iyo qowmiyadaha degan in la isku dheelitira wax dheefkooda dhibkooda safaradooda amnigooda barnaamijkaas oo dhan in la isku dheelitira mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad leenahay arrintan ayada haddii aysan madaxda Koonfur Galbeed ay nagu hayso oo gaar ahaan ku hayso beesha hawiye iyo beelo kale lamid oo sideeda u dulman oo badan oo ay jiraan hadday sadeyn go'aan annaguna inaan qaado doono waxaan leenahay magaalada Marko cabashadeenu wax badan aan soo gudbinay waan u gudbinay ilaa Prime Minister aan u gudbinay ilaa waxa madaxtooyaha geynay waxaan dareemay markaan aaminsanahay waxa dhanba silsilad isku xiran oo laga heshiiyay beesha hawiye ayadoo deegaanka ugu ballaaran gobolka joogto canshuurta ugu badan bad iyo biri ida laga qaado iyo gaadiidkeeda in haddana la yiraahdo waxa tiin malaha waxaan yeeli doono ma ahan mana yeeli doono waxaan mar koobaad iyo mar labaad leenahay u dirina message-kana oo ku hadlayna afka beesha hawiye ee gobolka Shabeellada Hoose dadkaanu waa dadkii deegaanka joogay qaybo kamid ah
qaydadka magaalada gobolka joogan haddaan cadaalad loo sameeyna tii aakhiro waa ilaahba ay kula xisaabtamayeen midda dunidana waan kula xisaabtamaynaa anagu marka haddii haqana in la dhumiyo ilaahay raalli ka maahan adeegana waxaan u dirsanaynaa lafta gareen iyo maamulka oo ka hooseeya ha ahaato maamulka koonfur galbeed markaan taas ka gudbo shabeellada hoose beelweynta hawiye maanta qarashka ka baxan inuu ka baxo ma jiro waxnana kuguma qabto ha ahaatee marka waxaa la rabaa in xaqa la xisaabo ilaahay laga cabsado oo xaqayna noono dhiciyo haddaan noono dhicinayna wixii ka yimaada mas-uul ka naqama karno unugu kolley nin walba asaga iska mas-uul naqon doono waana ka baxay sheekarna waxa waaye soolaradan magaalada laga buuxshay dhinaceenna waxay ku eg tahay bondonation xaafadaha kale haddaad tagtaan waxaa u malaysaa New York inaad joogto xaafadeenna mugdiga laga dhigay waa wax loo tashtay taasna waxa waaye waxyaalaha laga dacwoonayo ka mid tahay xataa waxaa jirta marka mataqaanaa meelaha la nadiifinayo oo dadka milaamileeda la soo diro in xaafado kale laga keeno oo aan ku weyn shaqo la siin ku weyn aan la qorin dad socdo badan lagu toon baa soo yaxna soo gala wax nadiifiya habeenkiina xaafada ka yimaadaan u hoyda waa xuquuqaha la tabanayo ay ka mid tahay madaxweynaha lafta gareen inkastoo sakilgiis eeda lahayn oo systemka ka hooseeyo min wasiir ilaa degmo ilaa gobol dad ka hooseeyaan isaga waxaa markaa ugu faraynaa oo u sheegaynaa inuu wixiisa iyo systemkiisa maamulkiisa dadka la shaqeynaya oo hoos u fiiriyo maxamed macalin mustafa Carlson TV